بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تيا بندا وضيع لدلهان تيمة ملك ستوى دوني دي دعلا دي دكا جوكتان كسو دوادا شاشة دا مقالبة هي CBA TV يبرنامج كهل أبور وهذا هنو كلا ستة حناد نو كلا سوطان حلقة دي هي ودن بيي مركا لغاية ما دو برنامج كنو حنو كوي يقدو نا سيوغان تيا نبادا السيدة دي باه نبادو واشي مهيمة قدهان بلشوين كعالم كا غارهان الصومالي دا qiimeynta ay Soomaalidu siiyeen nabadda iyo siyaabihii ay ugu maansoodeen ayuu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxa barnaamijkan la falanqeynaya Maxamed Xuseen Olaad oo ah laabuur ka maansooda helinada maansada ee kala duwan, isla markaasina xog ururin ugu soo sameeyay inuu soo koobi doono suugaanta Soomaalidu ay ka tiriyeen nabadda. Ugu horeyn Maxamed, ku soo dhawow CBA TV iyo barnaamijka laabuur. Waan dhawahay Khadir, waanad mudan tahay adiga iyo halwadeenadu. Aad baad mahadsan tahay. Haddii Allah uu dileydmo mowduuc halkan maanta waxaan ku garfayn doonaa ah suugaanta iyo nabadda. Intaynaan suugaanta u gelin, nabaddu maxay tahay, faa'iidooyin noocmaa bay leedahay, sidee bay markaasi qiimeyn loogu samayn karaa marka lagu eego si guud bulshooyinka caalamka aan Soomaalida loo imaan? Waa si wacan. Ugu horreyn waxaan odhan karnaa nabaddu waa tiirka koowaad ee aasaaska u ah nolosha iyo xasiloonida. Nabaddu waxa kale inoo oran karnaa waxa ay ka mid tahay waxyaalaha danta guuda ayna ina wada saaran tahay ilaalinteeda, ka shaqeynteeda iyo u heelanaanteeduba. Mana aha wax cid gaara lagu hadlayn karo. Markaynu si guud uga hadlayno, sida caadiga nabadda iyo colaaduba waxay la kowsadeen jiritaanka aadamaha. Dadkana waa ay dhex mari jireen colaad iyo nabadiba, hase ahaatee hadba midka iyagu doortaan ayaay ku xidneyd noloshood. Oo kuwa inta badan dugayeyda iyo dirirta doorta waxay u badnayd in midkood la jebiyo ama la gumeeyo, islamarkaasna uu tirtinmo meesha ka baxo. Kuwa iyagu nabadda iyo xasiloonida doortana waxay u badnayd inay tarmaan oo ay cidhib cidhibteed ay noqdaan. Marka sooyaalka iyada qudheeda waxaa ku xusan dadyow iyo qabaa'il tartirmay oo meesha ka baxay. Qodobka ugu weynee kaasbiyeeyey dabargo-oodaasina ama baabu-oodu uu ahaa un dhaxalkii uu dagaalku ka tegay. Markaynu si guud uga hadlayno, waxaynu eegi karnaa dhinaca diinta. Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi. Ereyga silm waa nabadgelyadii. Ilaahay wuxuu dadka ugu baaqayaa inay soo galaan nabadgelyada uu ka wado diinta islaamka. Islaamkii baa markaa imika nabadgelyo noqday. Waa diinta iscaayilka iyo barwaaqada iyo nabadda iyo xasiloonida. Halkaasi wuu Ilaahay subxaana watacaala gaarsiiyey. Nebi Maxamed naxariis nuugay korkiisa ahaatee isaga qudhiisu nabadda meel adag buu isaguna gaarsiiyey. Waa door muhiima inay tahay nolosha aynu ka dhadhansan karnaa. Marka uu nebigu ducaysanayay wuxuu lahaa allahuma inii as'aluka alamn waliman, iimaankii wuxuu ka horreysiyey amnigii labada. Marka nabadgelyada, marka nabadgelyo haysataa dee salaad iyo soon iyo umuuraha xasuusanaysa. Marka si guud halkaasi bay diintu dhigtay, nebigu dhigay. Waana la isla wada ogsoon yahay faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay nabadu. Waa tahay aad baad umahadsan tahay si faahfaahsan oo qoto dheer intaasi uga warbixisay. Marka laga yimaado mawduuca guud ee nabadda, haddii aynu kusoo noqonay mawduuceenni Soomaalida, nabadda qiimeyn noocmaa bay siin jireen, aragtiyo noocmaa bay ka aaminsanaayeen intaynan maasooyinkii iyo suugaantii aynan u tegin, bal hadda aragtida nabadda ee Soomaalida dhexdeeda iyadana ku sidhow. Aad baad umahadsantay mar kale Khadirow. Bulshada Soomaalidu waxay ahayd bulsho aqoon durugsan u leh qiimaha ay nabaddu leedahay. Waxaanaynu ka dheehan karnaa sheekooyinka iyo murtiyaha iyo mahmaahaha xidhiidhka lale nabadda. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah oo ay Soomaalidu tiraahdaa awrka la guurtay ma xuma ee uurka la guuray baa xun. Waxay ka waramaysaa dad meel wada degan inay kala guuraan oo mid ahaan meeshii ka guuru deegaan kale dego inaani wax sii weyno culeysa aanay ahayn oo duruufuhu keeni karaan inay guuraan. Hase ahaatee in la kala guuro inay ka xun tahay iyadoo la wada yaallo oo laakiin caloosha wax la isugu hayo
oon dabka la kala qaadanayn oon la isku wareegayn oon la wada hadlahayn. Mar kale soomaalidu waxay yidhaahdaan meel aan magani ku bixin magac ma yaallo, oo waxa weeyaan magan waa cid kuu eray maganta, waxa la yidhaahdaa qof kuu yimid ama cid kuu timid oo ama cul eryanayo ama baahi kala hayso oo dhibtaa haysata kuugu yimid sidii aad wax uga qaban lahayd, oo adiga miciin ku bidaya. Markaa wakiil ahaa makaasada markuu gabiyeyey gabaygii sifiinta, waxaan idhi nintiisaba anfacay, ehel haddaad moodo umal iyo adoo gaajo qaba oo cul ku eryaayo, haddaad aqalka ugu soo gasho ood magan u soo aado, ul buu kaaga reebaa, wixii kaa itaal badane ha ka eegin, doqonkaama rido aarku sii sidee. Mar kale waxa ay soomaalidu tiraahdaan mahmahda caanka ah ee noqotay ee odhanaysa nabad baa naas la nuugo leh. Mar kale soomaalidu waxay dhahdaan gogosha raggu waa nabad, oo waa tii laisweydiiyey la yidhi geel xeradii iyo rag gogoshii iyo gasiin iidaankiiba sheeg. Geel xeradii waa rag ama waa inaad ciidan uhayso dhaciyadee oo raaca oo ilaalintooda, rag gogoshiina waa inuu nabad ku seexdo kuna soo tooso ku gamo. Garow iidaankiina waa inay gaajo iyo baahi ku hayso ayaa la yidhi. Mar kale soomaalidu waxay dhahdaan waxaad geed ku helaysid gulf ha ku doonanin, oo laga wado hadday wax kaa maqan yahad wax tabanayso ama wax lagu geystay. Inkasta si kasta oo aad u heli karto xal ama waanwaan, ha ku degdegin inaad gulf iyo guuto bixiso oo dagaal ku doonto. Mar kale soomaalidu waxay dhahdaan nabaddu ninna way waraabisaa ninna way wareentaa. Ninka ilaaliya ee ka shaqeeya nabaddu way waraabisaa bay soomaalidu yidhaahdaa. Ninka inta badan dabshiidka ah ee colaada iyo dagaalka uu ku foogan ee hadimataliska ah, kaana way wareentaayo, waxay u badantay inuu gacan qof ku baxo ama si xun u baxo qofkaasina. Si marka laga hadlayo mowduucan nabadda oo mowduuc ballaaran, laba uu kala jabayaayo waa sugaanyahankii iyo halabuurkii nabadda wax ka yidhi, iyo gabayadii ama saxiixii lagu nabadeeyey nabadaynta ahaa ee lagu nabadeeyey colaad xilligii socotay laba qabiilo ama laba col lagu kala kaxeeyey. Nabadda dambe way iman doona. Halabuurka iyo sugaanyahanka soomaalida ee kuwooda ugu qotada dheer leh ee sugaantooda aynu heli karayno ee si guud nabadda u tilmaamay, maxaan ka heli karaa inkastoo xagga horeba ku tilmaamay haddana isku marino. Waa si wacan tii hore mahmahdii iyo murtiyihii bay ahaayeen. Qodobka maansada nabadda markaynu nimaadno, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan ayaa gabay uu tiriyey waxaa ka mid ahaa run baa fiican, been baa rafacan, reeran cadaab baa leh, jannaa ruga, raxmaan baa baryale, raacis nebi baa leh, wardaa radis leh, wari baa rilla leh, rabid shareeca leh, bad baa reen leh, aar baa ridama, rooris faras baa leh, rab baa deeq leh, roob baa qabow, raaxa nabad baa leh. Cali Mooge Qudhiisa ayaaba tixuu tiriyey waxa ku jirtay adaa nabaday nabaddu markaa ka hadlaya iyo waxay nabaddu tahay, adaa nabaday inaasibayo, adaa nolosheyda taabgeliyayo, adaa naxariista eebbe ah, adaa nimco iyo nafiiro aho, aduu nin ragii ku aaminayo, adaa nicow udgoon badanoo, adaa nasab iyo naruuro aho, adaa naflaha badantiisa ah, adaa niyad xumo daweyn karo oo, adaa nafaqeeyo kii nugulo, adaa nimco iyo naqroobaado, adaa nabaday nasteexo aho, adaa nuxurkii iftiinka aho, adaa noloshii xalaasha ah, adaa jannadii naciimo aho, adaa naba naar abaareedo, adaa aakhira nagaadi ah. Isla markale gabaygiisa xasan wuxuu Cali Mooge ku leeyahay markay nabadii xaashxaash tahaa xoolo darara, waqtigoyna eryaya waxaynu intaas inu kasoo qaadan karna ka xusi karna way ballaarantay. Hadaba u nimaado mowduuca kale, sugaan la tiriyey xiliyay colaadee taagnaayeen ama ay aroosnaayeen oo olkii soo fadhiyey amba qabiilooyinkii dagaalamayey lagu kala kiciyey baa iyaguna jira oo sugayaalka soomaalidii sugaantooda ku xusan, bal kuwa hadda maxaynu ka tilmaami karnaa barnaamijkeena inta lagu guda jiro?
وسوعان هرتا قبياغو كالين بوكولا حنرش موقتا ويكي خري ويمكا ان بدن كالمي هيو قبياغو لها ميلا بدا ولا غيري و ها وا ها ولا غير اول بطو يديك قدين ودين اي ور باهينتا و نغا بوبتين مركا نابد تد اسحيا waxa jiray waagi hargeysa reeraha loo kala degi jiray maamulkan imka guud ee dawladnimada ah aanu jirin ee reer waliba taladiisa kaarka u lahaa ayaa reer kamid ah reeri hargeysa degay iyaga dhexdooda ay islaayeen ee gabay ba jiray markaa erga ahaa oo uu kala dhex kacay intuu tagay ninkii loo oran jiray faarax nur uays allahu naxariisto dhammaan dadkii naga dhintay faarax gabaygaasi kolka uu tiriyo ilaahay sabab uu uga dhigayaayo dagaalkaas uu baaqanayo u joogsanaya wuxuu oranayaa faarax anaa mudan anaa midho ku dheerlay horumari maayo anigaa maroodiya anaa fariya miisaan leh mici weyna aar iyo anaa sida mastuulaaya minjahan ku soo qaban intaan madaxa kaa gooyo waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore e wax yaroo la maarayn karaa midhiyey ii doore allow yar rag waxa loo maldahay maanta garansiya nin mataanta low jabanta hoo meelka kici waaye magligaa dushiisa ah intuu kor u mildhaabaayo naftu way macaan tahay intaan laysma hoobiyine allow yar rag waxa loo maldahay maanta garansiya rag haddii uu maanka iyo laftiyo miifal ka colloobo jeeray musiibadu dhacdu kana muraad qaato waabeeyadu muunsadaa wuu macaan tahay waa magan galaysaan haddaad xarafka meertaane iminkan waxba idiin maqneyn labadii meeloode marunbay masiibadu dhacdaa maanta kale hoyda waan hooya kala maarsado maahu kala qaata haddii kalese midhahay dhashii madax aan eego rabigu u dheeraayo way intaasi ma ku kala dhex kaco ha ayaaba isaa lagu kala dareeraya way waxa isaguna inoo soo raacay gradeki baa ku soo noqonay ha way waxa isaguna ku soo aynu ku dari karnaa ha gabyaagi ay iskuuladka ahaayeen ee salaan arag geeraarkiisa isla waxa talo ka jooje way oo isaguna laba reerkooda laba ardaayo kamida ha ayay isleenayeen oo geeraar kala dhex kacay marka isagana ilaahay sabab buu uga dhigay inay istaayaan way kala dareeraan wuxuu ihi nin habeen barbaynu kasoo qaadanay nin habeenna qasheeyey cadar aan had lahayn iyo ceeryaama isugu toosto oo inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto intigaanay galayno cumrigeedba la waayo waa calaamad ibliise war talo curka jooje carabkan ku hadlaayana nin caleentii cadaatiyo cala reera nin caleentii cadaatiyo cala reera la yaaloo iscufaayo golaa oo cararaayo hadhow iyo camadan garanayna kala cawdo bilaysta wartalo oo ka jooja hadii faarax culoobo anagu dhaqan maayo cudlumbayga dambayse wartalo oo ka jooja geeraarkaasi oo isla dheeraa ayuu salaana kaga qayb qaatay nabadeyntii dagaalkii dhex socday labadaasi ardaa aada baad mahadsan tahay maxamed xuseen colaad daawadeerkaasi wuxuu ahaa maxamed xuseen colaad oo halkani maanta aynu ku garfeynaynay barnaamij kooban oo ka mid a taxanaynay halabuur kaasi oo aanu diiradda ku saaraynay doorka suugaanta iyo nabadda ee soomaalida barnaamijkani intaasi ayuuna ugu eg yahay waxaan u mahad celinayaa maxamed xuseen colaad oo barnaamijkan xog ururinta kooban noogu soo sameeyey maxamed waa suugaaniyahan ka maansooda hildhada maansada ee kala duwan sidoo kalena waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a dugsiyada dalka waxaa barnaamijkan idin socodsiinaya anigoo khadir qowdhe